jimco wanaagsan idilkiinba taariikhdu waxay ku asteysantahay 28-ka bisha 2-aad sanadka 2020 kusoo dhawaada qodobada wararka shabeelada kuwa ugu waaweyn waxa qaybka noqonaya wararka naga soo gaaraya degmada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu ka dhacay dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ahlus sunna wal jamaaca dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa xarunta NG oo ay degan yihiin hoggaanka sare ahlus sunna waxaana wariyasha ku sugan magaalada Dhuusmareeb ay soo sheegayaan in dowladda ay ciidamo fara badan geysay halka uu dagaalka ka socdo waxaa jira qasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ka soo gaaray dagaalka wali ka socda magaalada Dhuusmareeb waxaana dadka ku sugan magaalada si ay sheegayaan in hubka waaweyn mararka qaar laga maqlayo halkaas sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in jug culus laga maqlay xarumaha NG iyo shir kale oo kaabiga isku haya qiiq fara badanna ay ka baxayaan iyadoo inta badan maanta ay xiran yihiin goobaha ganacsiga ee magaaladaasi tani ku xigeenka ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa shahaado sharaf gudoonsiiyay qaar ka mid ah ciidanka suluubta Soomaaliyeed qaybahooda kala gidisan ciidankan ayaa waxay ku muteesteen abaalmarinadan howlihii kala duwanaa iyo shaqooyinkii adka oo ay ka soo qabteen ciidamada suluubta feestadoodii 22-kii bishan dhexdeeda ka dhacday taliska guud ee ciidanka suluubta Soomaaliyeed bangiga horumarinta Afrika iyo suudnooqa maalgelinta Afrika ayaa ansixiyay lacag dhan 1.25 bilyan si Soomaaliya looga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay taas oo markaasi wadada u xareysa in bangiga adduunka oo fursado markaasi lagu maalgelinayo dalka wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo arrintani ka jawaabay ayaa sheegay bangiga horumarinta Afrika inuu Soomaaliya ku raacay isbedelada adag oo markaasi ka dhici kara Soomaaliya inay noqoto meel u wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa meelmariyay hindisa sharciyeedka hay'adda socdaalka jinsiyadda iyo xirka lahaanshaha xuquuqda daabacaadda. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu ansixiyay sharciga abuurka iyo noocida dhirta, sharciga badbaadinta, dhir-beereedka siyaasadda qaran ee bacrimiyaasha siyaasadda qaran ee dulanduliyaasha sharciga hay'adda adeegyada baaritaanka beeraha iyo sharciga xakamaynta kiimikooyinka beeraha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimadda muqdisho cumar maxamuud maxamed filish ayaa lagu wareejiyay nuqul ka mid ah dastuurka dalka si ay dib u eegis ugu sameeyaan wasaaradda dastuurka dowladda federaalka soomaaliya ayaa waday qorshe bulshada soomaaliyeed lagu talagelinayo dib u eegista dastuurka guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee koonfur galbeed ayaa soo saaray shuruudaha laga rabo musharaxiinta xildhibaanada maamulkaasi sida uu ka dhawaajiyay gudoomiyaha guddiga doorashada maamulka koonfur galbeed maxamed keero maxamed ayaa saxaafadda u aqriyay qodobada laga doonayo musharaxiinta u taagan xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi madaxweynaha Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixe iyo gudoomiyaasha labada xisbiyada mucaaradka wadan iyo cid ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray doodii ay asxaabta mucaaradka ahi ka qabeen guddiga cusub ee doorashooyinka qaran iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka shirka ka dhacay xarunta madaxtooyada waxa uu markaasi ku kulmay madaxweyne Biixi gudoomiyaasha xisbiyada u cid iyo wadani injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo xubno ka socday beesha caalamka wararka Soomaalida ayaa dowladda awoonaysan haddaan intaas kaga gudubnana markaan aqbaraadkii caalamka ayaan eegaynaa ugu yaraan 33 askari oo Turkish ah ayaa lagu dilay duqeyn ay ciidamada Suuriya ka fuliyeen waqooyiga galbeed ee Siriya sida uu sheegay sarkaal sare oo Turkiya Ramhi Dogan oo ah marasabka gobolka Hatay ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in tiro kale oo ciidamada Turkiga ku dhaawacmeen weerarkan. Turkiga ayaa weerarkan kaga argudatay isaga oo markaasi bartilmaameedsaday fariisimada ciidanka dowladda ee Suuriya. Ruushka oo ah saxiibka military ee dowladda Suuriya ayaa sheegay in ciidamada Turkiga ay ka garab shaqeynayaan kooxo markaasi jihaadiyiin ah markay ay la kulmeen weerarka ciidamada Suuriya. Dowladda Ruushka ayaa beenisay in ciidankeeda cirka aysan wax lugu ku lahayn dagaalka ka dhacay aaga Behun
ciidamada dawladda oo ay taageerayaan ruushka ayaa isku dayay in ay dib u qabsadaan gobolka Idlib oo ay ka arimiyaan jabhado ay taageerto dawladda Turkiga. Duqeynta cirka ay markaasi ku leedeen ciidanka Turkiga ayaa timid kadib markii kooxaha jabhadaha ay dib u qabsadeen magaalada Saraqab. Ugu dambeyntiina, rajooyinkii laga lahaa in xanuunka coronaviruska lagu koobo dalka Shiinaha ayaa guud ahaanba meesha ka baxay kadib markii kiiskii ugu horeeyay cudurkan ee dalalka ka hooseeya saxaraha ee qaaradda Afrika laga helay dalka Nigeria. Shiinaha oo ah halka ugu daran ee cudurkan ee caalamka ayaa hay'adda caafimaadka qaran ee dalkaasi waxay sheegtay in dad hor leh oo gaaraya 44 qof u geeriyoodeen cudurka, taasi oo ka dhigaysa guud ahaan dadka cudurka uu dilay Shiinaha 2788 qof. Guud ahaan caalamka tirada dhimashada ee cudurkan ayaa 2800 oo qof, wuxuu asiibay 83,000 oo qof. Waa naga intaa warkii kooban oo aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle, wuxuu idin kaga imaanayaa xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Isagoo faahfaahsan waxay noo madala 8 fiidnimo waqtiga bariga Afrika. Ka hor, Faadumo Cabdiqaadir aan ahay, nabadgelyo.